kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshaha iyo xogta kulamada joogtada ee Kismaayo ka dhacayay iyo guusha gaarka ee Axmed Madobe uu gaaray meesha caalamka oo xidigiisa Iraan la hadashay. Maxaa xigi doona qorshaha labaad ee Axmed Madobe haddii la cadaadiskan uu ku sii kordho? Meesha mudulood oo shir ka yeelanaya halista ay wajahayaan Shariif iyo Xasan Sheekh? Ilaalada taliyaha booliiska oo rasaas ku furay xildhibaan mucaarad ah? Halista shabaab ee tilmaamaya in qaraxyo dalka ay ka sameynayaan, in noocyada qaraxyadaas ay yihiin? Wasiir hore isku casile oo marka la qeyro uu xil u magacaabay? Iyo shirqool karana diblomaasiyiinta Mareykanka oo la fishiliyey? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, fadlan haddii aad inagu cusubtahay subscribe saar ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahinno. Aynu ku bilaabnay maalmihii u dambeeyay, waxaa magaalada Kismaayo ka socday kulamo loogu gol leeyahay xalinta khilaafka iyo kala aragti duwanaanta ka jirta Jubbaland. Kulamadaas oo xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya hormuud u ahaa, sidoo xaqiijinaya xubno ka tirsan hoggaanka golaha mucaaradka ee ku sugan Kismaayo, kana qayb galay kulankii ay hoggaanka mucaaradka la yeesheen Daawud Aweys oo ah la taliya sare oo dhanka siyaasadda xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya, iyo saraakiil ka socotay xafiiska qaramada midoobay ay ku leedahay magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in kulankaasoo daba socday wadahadal qadka taleefanka oo ay yeesheen xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo madaxa xafiiska qaramada midoobay ee Kismaayo 2011 sanadan 2019, kaasoo ahaa fariin uu Master Morgan oo ah madaxa xafiiska UN-ka ee Kismaayo ka siday James Wan oo nuxurkeedu ahaa 3 qodob. Koob, inaysan jirin doorasho lagu celinayo. 2, in UN-ka aysan aqbalayn isgarabyaac maamul oo nin badan ugu dhawaaqay. 3, inay soo gudbiyaan qodobada ay heshiiska kula galayaan maamulka Jubbaland, kaasoo badij u ah oo noqon kara soo afjaridda khilaafkii kala aragti duwanaanta labada dhinac. Wadahadalkaas khadka taleefanka kadib, Cabdirashiid Xidig ayaa gabi ahaanba wuxuu xogtaas ku saabsan aan si nabad ah ula wadaagin xulafadiisa kale ee mucaaradka. Haddaba kulanka Daawud Aweys ee hoggaanka mucaaradka 9-kii bishii 11-aad 2019 dhexmaray, sida ay xaqiijeen xubin ka tirsan hoggaanka golaha mucaaradka, waxa uu sheegay in kulankaas dhanka mucaaradka ay ugu qayb galeen Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdi Naasir Siraar Maax, Aadan Afey, Yaasiin Girgire. Dhinaca kalena waxaa UN-ka shirkan ku matalayay Daawud Aweys, Morgan madaxa xafiiska UN-ka ee Kismaayo, iyo 2 sargaal oo ka tirsan isla xafiiska UN-ka ee Kismaayo. Kulankaas oo ku bilowday isxog wareysi iyo jawaabta wadahadalkii Xidig iyo Morgan, ayaa xubnaha mucaaradka waxay sheegeen inaysan fariintaas soo gaarin, waxaanba ma aysan kala socon wadahadalkaas, taasoo ay sheegeen inuusan Xidig la wadaagin keligiisna ay ku koobantay. Sargaalkaas ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ka socda UN-ka ilaa 3 qodob ay aan kor ku soo sheegay miiska u soo saareen inta lagu guda jiray shirki, kadibna hadalo muran u badnaa madasha shirka ay hareereeyeen, taasoo dhalisay in markii dambe ay xubnaha mucaaradka ku dalbadeen in 20 daqiiqo ay gaar u shiraan si ay ugu jawaabaan qodobada UN-ka ay soo dhigeen. Sargaalkani waxa uu sheegay inay bannaanku u yara baxeen kadibna gabi ahaanba isku afgaran waayeen sidii loogu jawaabi lahaa qodobadan, sidaasna ay ku soo baxeen ayagoo aan wax jawaab ah ku celinin saraakiisha UN-ka ee jawaabta ka sugeysay. Intaas ayay ahayd xogta kulamadii dhabta ah ee dhexmaray xafiiska UN-ka ee hoggaanka golaha mucaaradka ee Kismaayo. Haddaba madaxtooyada Jubbaland geesteeda ina walwal ayaa ka jiray. Sargaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa ii sheegay in Daawud Aweys uu sidoo kale kulan la qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, kaas oo uu soo gaarsiiyey fariin uu ka siday wakiilka UN-ka Ambassador James Wan, taasoo ahayd inuu albaabada u furo dadka ka aragti duwan soona dhaweeyo tallaabo kasta oo dib u heshiisiin lagu gaari karo xal waaray nidaam dowli aana lagu wada dhan yahay ka dhalan karta. Balse mar kale ayuu waxa uu arrinta kale u diiday in xitaa mucaaradka haddii ay dalbadaan in doorashada lagu celiyo, Axmed Madobe uu ku qasbanaan doono in doorashadaas lagu celiyo. Waxaa la sheegay oo laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo beesha caalamka ka tirsan in Xidig iyo Siraar ay wargeliyeen inaysan jiri doonin doorasho lagu celinayo, balse labada nin ay ku adkeysanayaan in doorashadaas lagu celiyo. Sidaas awgeed, isbeddel doonka Jubbaland waxaa hadda u furan power sharing wax la yiraahdo amaabood qaybsi oo xubno laga siiyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka. 22-kii Agoosto ee sanadkan ayuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe doorasho ka qabsoontay Kismaayo, markii 3-aad ugu soo baxay dowladda doorashadaas oo ay diiday. Axmed hadda caqabadii ugu weyneyd ee uu la kulmayo waxa ay ahayd madaxweyneyaasha kula sugan Kismaayo, balse haddii uu xalliyo oo madaxweyneyaashaas uu iska aamusiyo, waxay noqon doontaa in dowladdana ay aqbasho doorashadiisa. Wayahay wararkaas marka aynu ka baxnana, beesha mudulood ayaa shir ka yeelanaysa halista ay wajahayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
waxaa magaalada muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed kulankaas oo ka dhacay hotel ku yaalla muqdisho odayaasha beesha uu ka soo jeedo sheekh shariif sheekh axmed iyo guud ahaan siyaasiyiintii waxgaradka beesha mudulood ayaa ku ballamay mid ka mid ah hoteelada muqdisho maanta waxaana loo yeeray xildhibaanada ay mudulood ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka soomaaliya qaar ka mid ah odayaasha ayaa u sheegay inaysan aqbali doonin sidii loola dhaqmay madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo hadalkii dabajoogay wasiirka warfaafinta ee digniinta ahaa wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulanka mudulood kadib maalmo kadib la qaban doono kulan ay u dhan yihiin beelaha hiraab isla markaana loogu hadli doono khatarta dalka ka jirta xildhibaanada labadooda gole ee baarlamaanka soomaaliya ee mudulood ka soo jeeda ayaa kulankaas ka qaybgeli doona waxaana la filayaa in go-aano ay ka soo baxaan sida ay inoo sheegeen odayaasha dhaqanka mudulooda haddaba iyadoo ay taasi jirtana ilaalada taliyaha booliska ayaa waxaay rasaas ku fureen xildhibaan mucaarada xildhibaan cabdifataax ismaaciil daayir oo ka mid ah golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay arrin qabsatay xildhibaanka ayaa sheegay in erge uu ka ahaa dadka deegaanka uu matalo ka soo jeeda oo saxiix loogu baahday taliyaha markii uu tagaa xafiiskiisana lagu yiri sog waxa uu sheegay xildhibaankii wax yar kadib uu arkay taliyaha oo albaab kale ka sii baxaya markii aan ka daba tagayna hadallo aan idhi uu ka carooday xildhibaan cabdifataax ayaa sheegay in aflagaadii handadaada isku kay dareen taliyaha booliska cabdi xasan xijaari ilaaladiisa waxaan la soo baxay teleefoonkayga waxaan isku dayay inaan cod ka duubo balse waxa uu amarsiiyey ciidankiisa moobeelkii ayay iga jajabiyeen rasaas ayayna igu dalrudeen sidaas waxaa yidhi xildhibaan cabdifataax waxa uu ka mid ahay xildhibaanada mucaaradka xubnaha ku ah dowladda madaxweyne farmaajo hogaamiyo waana mid ka mid ah xubnaha madasha xisbiyada qaran si gaar ah waxa uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweynihii isdedaad ee dalka xasan sheekh maxamuud daawadayaal markana qaramada midoobe ayaa sheegtay in shabaab ay soo saareen qaraxyo cusub amniga caasimadana halis ayuu markan ku jiraa guddiga khubarada qaramada midoobe ee soo saaray warbixintooda sanadka 2019 ayaa sheegay intii lagu guda jiray muddo xileedkooda koowaad ay isticmaalka waxyaabaha qaraxee shabaab ay gaartay heerkii ugu sareysay taariikhda soomaaliya iyadoo korortay 3 meelood meel marka lala barbardhigo sanadkii tegay sida ay warbixintu tiri taxliiliin dhanka kiimikada oo la sameeyey kadib qaraxyadii shabaab qaarkood ayaa muujisay in markii ugu horreysay kooxda al-shabaab awood u yeelatay inay samaysato bambooyinka ee qaraxyada ku fuliso iyadoo sidaas samaysay ilaa ugu yaraan bishii julaay ee sannadii 2017-kii sidoo kale uma muuqato in al-shabaab ay hor istaagi karto dhaqaale la'aan iyagoo sidoo kalena lagu sheegay warbixinta ay habka canshuuraha ee u eg maafiyada oo kale al-shabaab ay ka adeegsato koonfurtii bartamaha soomaaliya oo kooxdu u soo geliyo dhaqaale badan guddiga ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaaday in al-shabaab sii ballaarisay dakhliga soo xareynteeda kadib markii ay bilowday inay canshuur ka qaado badeecooyinka kasoo dega dekada muqdisho sida warbixinta ay tiri ku dhex milanka al-shabaab ee hay-adaha dowladda soomaaliya ayaa sanadkan 2019 gaaray heer aad u sareeya kadib markii qof naftiisa hore oo la tuunsan yahay inay ka tirsaneyd al-shabaab ay isku dhex qadxisay xarunta gobolka banaadir kuna dishay duqii caasimada allaahu raxmade injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yiriisow iyo 9 mas-uul oo kale gabadhaasi gabadh kale oo ka caabisay qaraxa ayaa ka dhex shaqaynaya xarunta gobolka waxaana goor dambe la ogaaday inay adeegsanayeen magacyo been abuur ah dhanka kale warbixinta ayaa sheegtay in kooxda daacish ee soomaaliya markii ugu horreysay tani markii la aasaasay 2015 ay qorsheysay weerar ka baxsan soomaaliya haddaba iyadoo ay taasi jirtana magaalada muqdisho digniina ayaa laga soo saarayaa meelaha sida gaarka ah digniinaha lagu saaray waxaa ka mid ah wadada makaal mukarama gaar ahaan isgooska dabkii kilomitr 4 sidoo kalena xarunta noosugida soomaaliya iyo waxaa ka mid ah goobaha feera gaarta la saaray ee la tilmaamay in qaraxyo ay ka dhici karaan meelo kale oo ku yaalla caasimada kuwaas oo la tuunsan yahay in halis ay tahay in al-shabaab ay qaraxyo ay ka geystaan xarumaha kale ee dowladda ee qaraxyadaas cabsida lagu wajahayo waxaa ka mid ah la'aanta socdaalkii jinsiyadaha oo ku taalo wadada makaal mukarama wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana ku yaalla aagga isgooska soobe meelahaas ayaa ka mid ah meelaha sida gaarka ah isho loogu hayo amnigooda aada loo adkeenayo wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda oo iscasilayna qeyre xil ayuu magacaabayaa dowladda soomaaliya ayaa hadba jaangooynta siyaasadda dhinaca ka eegaysa iyadoo lagu saleynayo sida xaalka uu ku degi karo bilowgii qalaasaha doorashada koonfur galbeed waxaa jiray guux badan iyo ololo doorasho oo aada u ballaarnaa doorashadaas oo 19-kii bishii diseembar 2019-kii dhacday waxaa kusoo baxay cabdilcasiis xasan maxamed laftagreen inkastoo roobab loo taxaabay xabsi ilaa haddana uu xiran yahay abu mansuur ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii aadka loogu saadaalinaya doorashada balse wixii dhacay waa tii aad aragteen ee qaramada midoobe saacado ka hor
war cusub ay ka soo saartay qalaalaha saas waxa isku cazilay Cabdi Fatax Geese oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya eedeena u jeediyay markaas dawladda dhexe hadaba Cabdi Fatax Maxamed Ibrahim Geese oo ahaa xildhibaan ayaa hadda markale xillo magacaabi doona sidaan xogaa ku ogaanay Mr. Geese oo hore u soo noqday gudoomiyaha gobolka Bay ayaa dhawaan ka soo muuqday isagoo hareer socda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre markii ay gaareen degmada Bardaale ila wareed hoosaan helnaaya sheegaya in markale uu isku soo dhawaanshiyo oo ka dhax warmay Qeyre Geese oo xaaladda la dejiyay xil in lagu sharfaana lagu balmay balse jagadaas aan loogeyn isku shaandheyn ayaa jiri doonta sida loo qorsheeyay xukuumadda wasiirada qaarna booska ayaa ka bixi doonaan kuwa uu Geese ku jirana ay iimaan doonaan ayaa la tilmaamayaa ugu dambeyntiina sirdoonka dalka carbeed ee Jordan ayaa shaaca ka qaaday inay fashiliyeen weerar ka dhanaha ciidankii diblomaasiyiinta Mareykanka saraakiishan ayaa tilmaamay in sidoo kale shirqoorka lala damacsanaa diblomaasiyiinta maamulka yuhuud ee waddankaas ku sugan xoogaga la doonaya gulufka ayaa ku sugan salli ku yaala koonfurta dalkaas sida lagu sheegay war saxaafadeedka bayaanka oo ka soo baxay aadda sirdoonka ayaa lagu xusay in laba ruux ay abaabulayeen duulaanka kuwaas oo ka tirsan Daacish shakhsiyaad kala tunsan yahay oo la xiray bishii Julaay ayaa qorsheeyay inay gaari mindi rasaas u adeegsadaan weerarkooda gudaan daawadayaal waa nageen taa warkii aad kala socoteen xulashada wararka waad ku maasanteen si wararkii aad la socotaan.